in taawadayaal ilaahay caafiyehe goolhayihii xulka gobolka sool yuusuf lambasa ayaa la dhigay isbitaalka haldoor ee magaalada hargeysa kadib markii dhaawac culusi uu maalinimadii shalay soo gaadhay ciyaartii dhex martay gobolka sool iyo daadmareed xaalada caafimaad xaaladiisa caafimaad ayaa la sheegay inuu marmarka qaar kooma gelayo. Isuduwaha ciyaaraha ee gobolka sool ayaa nooga warbixin doona xaalada caafimaad ee yuusuf lambasa. Isuduwa soo dhowow. Xasan waan dhowahay, waadna mahadsan tahay. Yuusuf shalay baa dhaawac kasoo gaadhay ciyaartii dhex maraysay xulka gobolka sool iyo xulka gobolka daadmareed. Runtii ciyaartaasi markay soo dhammaatay, yuusuf waxaan geenay dhakhtarka, isagoo 13 daqiiqo u jiifay dhaawacii kasoo gaadhay ciyaarta. Ciyaarta socota habkii hore, hase ahaatee markii aan dhakhtarka geenay wuxuu siiyey daawooyin iyo karashibina ayuu siiyey. Xaafadaanu geynay, yuusuf runtii xanuunkii madaxa ka gaadhay, oo markii dhakhtarka aanu keenay caawa, yuusuf marna kooma iibgeliyay, marna magaranaka isla maqnaan, mararka qaarkood xusuusuma aysan joogin. Laakiin alxamdulilah, marba marka dambeysa uu kasoo yar horraanayaa. Ilaahay waa mahadaa iska leh. Laakiin waxyaalaha yaab kale aan garanaysay ciyaarta shalay markay soo dhammaatay, hadda ay kula naga waramayay yuusuf inuusan ogeynba wixii ka dhacay garoonka iyo wixii goolo dhalinayay iyo wixii shabagiisa gool taabtayba. Ciyaartana haafka hore xaaladiisa isaga ugu wardambeysay. Taasina marka aan runtii sheegnana, yuusuf iyo wixii shalay garoonka dhacay kuwa islama aysan ahayn. Waxaan cadaynaysa in uu yuusuf miirkiisa iyo isagoo caadi uu joogay haafka hore ciyaarta, laakiinse uusan haafkii dambe jooginba sida uu magaranaysay. Marka uu isla maqan yahay oo kale uu ku hadlayo uu ku shoogay inta booda uu marba dhahayo ciyaartii uu ka sheekeynayo marba xaaladeedii waxeedi. Marka runtii yuusuf nin qaran buu ahaa, dadka dhan u dhexeeyuu ahaa, ma ahay nin koox ah, nin gobola. Laakiin ciyaartoydii la ciyaarisay iyo kuwii waxgaarsiiyey waxay u haysteen nin gaar ah iyo nin gobola. Laakiin waxaan u sheeganaa gudaha shacabka reer Soomaaliland iyo qarankao dhanba inuu yuusuf yahayna dadka oo dhan anfacaya iyo qarankao dhan iyo xulkao dhanba ee reer Soomaaliland oo dhan. Laakiinse unuusan ahayn nin magaranaysaa lagu tiriyo gobol gaara iyo cid gaara. Marka runtii ilaahay caafimaad baan ugu rajeynaya, haddii aan laydmo caafimaad taam ayaan rajeynayaa. Ilaahay baa mahadaa iska leh in uu marba xaaladiisu ay kasoo horeysana oo rajeyn doonaa insha allah. Aadna ugu mahadsan tahay xasan dale. Dhakhtarka daweynaya yuusuf ayaa isna halkan jooga. Dhakhtar ku soo dhowow, marka hore bal xaaladda caafimaad goolhayaa nooga waran. Xasan waan dhowahay. Xaaladda goolhayaa waxaana loo keenay aduu ilaa 2 saacadood ka hor isagoo ku jira kooma. Runtii xataa dareen muu lahayn oo marka eegto, waxaan anaku u naqaano qofka dareenkiisa lagu eego la qanjiriyo kale wax allaale wuxuu dareemayaa ma jirto. Afartiisa waa xoog madaxa, alxamdulillah waan ka sawiray, wax nabaroo weyn oo ka muuqda ma jiraan oo CT scankuu soo saaray markaan maskaxda ka sawiray. Imika garashona muu lahayn intaan kugu daro. Waxaan rajeynna marka daweyn baanu siinana dhakhtarka la dhigaya observation baan ku samayna 24 saacadood inuu kasoo rayo haddii ilaahay raado, wixii jirana aan ilaa subxii eegno say xaaladiisu noqoto. Marka haddii aanu lahayn wax dhaawaco muuqanaya ma dhinaca nervio systemka ayaa loo bada? Waxaa jira wax nabarka wax la yaa brain contusion oo ah maskaxdu inay meesheeda ka dhaqaaqdo. Runtii kaas sawirka badanka kama soo baxo, laakiin waa calaamadaheedii uu leeyahay. Waayo marka qofkii haddii imka saas oo kale xasoo adiga lagu riixo aad gidaarka madaxa kusoo dhufato, halaga nabar weyn inaad madaxa kaasu gaadhin, laakiin maskaxdu dhaqaaq yar ay samayso meesheedii ay ka dhaqaaqdo. Marka qofkaas oo kale kolley in observation lagu sameeyo inuu nasto inuu iska jiifa ayaa badankan lagula taliyaa, oo ma laha ama wax maskaxda laga qaliyo ama wax kale lama siiyo. Haddii barar maskaxda kale uu ka jiro kinina la siinayaa. Marka taasi imika 99% ay u dhowdahay in contusionkaasu jiro. Marka haddii ilaahay subaxii qolada neurosurgeon-ka dhakhtarka madaxa iyo qalinka qaabilsan ayaynu subaxii la tashanaa wixii kusoo kordha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay doctor yuusuf lambasa, wakaas ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Dad badan ayaa goobta isugu yimi oo soo booqanaya. Mas-uuliyiinta dowladda ilaa haddaana arkay waxaa ka mid ah ambasadorka Soomaaliland ee waddanka Kenya Baashe Cawil oo iminka la jooga. caafiyo yuusuf lambasa. Isbitaalkan haldoor ayaa la dhigay, wixii xaaladiisa caafimaad kasoo kordhaa haddii ilaaha awoodda lagu ka dhigo. Waanu idinla socodsiin doonaa mas-uuliyiinta isbitaalka iyo mas-uuliyiinta dowladdubana
way ku hawlan yihiin xaaladda caafimaad ee Yusuf Lambasa. Sidoo kale ciyaartoy badan iyo dad badan ayaa soo booqanaya isbitaalka oo xaaladda goorhayaha soo eegaya. Aad baad u mahadsantahay.